Cabdi Saciid Muuse la taliyay hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday mar uu la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da oo markaasii in dawladda madaxweyne Xashiq Maxamuud uu hoggaamiyo loogu fadhiyo hadii ay iska dhicin karin damaca gurcan ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay meesha u banaayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab si meel ay u saaraan Itoobiyaanka sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan oo baraha bulshada la isla dhaxmaray saacadihii u dambeeyay ayaa dhaliyay doodo kala duwan oo ku aadan in la taliyay hore ee amniga qaranka ee dawladdi hore ee madaxweyne Farmaajo waa minsan yahay fikirka Al-Shabaab, halka dad kalena ay sheegeen in hadalkaasi uu buunbuunin iyo fursad kale u abuurayo milishiyada kooxda Al-Shabaab. La taliyay hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa ku dooday in dawladda Soomaaliya uu gaaray dhaawac weyn iyada oo madaxweyne Xashiq Maxamuud iyo xukuumadiisa uu ku dhaliilay in aysan su adag ugu jawaabin hadallada ka soo yeeraya dawladda uu hoggaamiyo Abiy Ahmed ee Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa nin mayal adag oo xagjir ah, waa macnaha ma yaqaano xishood, waa inaad iska dhicin kartaa. Haddaadan iska dhicin karin, rag iska dhicin karaa jira u banne, maxaa kaloo haysaa? Macnaha haddaadan qaranimada difaaci karin dalka, arintaani waxay xoog xoojinaysaa, dhiirigelinaysaa, niyadda u dhisaysaa kooxda Al-Shabaab. Taawto Al-Shabaab doodeedaba ah. Al-Shabaab doodeeda waxa waay, waddankan waxaa haysta wadamada deriska iyo niman caloshoodu shaqaystayaala. So adiga haddaad dawladdii tahay waa inaad tustaa inaad dalkan adiga leedahay mataleysid, kana celinaysid cid walba haweysata. Waa intaa wey. Maya uma ekaana. Adiga haddaad madax tahay, mas-uul waxaa ka tahay dalkan iyo dadkan. Sida keliya u ilaalin kartana wax waaye waa laba mid, waa inaad macnaha wixii lagu dhiibay sidoodii horta u haysa waxa u keeni kartidna ugu darta. Nimanka Al-Shabaab heshiiska Soomaaliland ay la saxiixatay, Muuse Biixi la saxiixday Abi, waxay ka heleen dhiirigelin, niyadis, mowqifkooda kor loo qaaday sababtoo ah waxaa la tusay dawlad tacbaana. In fact, dawladda waxaa gaaray dhaawac weyn run haddaad rabto. Macnaha aragtiyada dhinaca Al-Shabaab way soo noolaadeen, niyadda u dhismatay recruitment-igoodii inay dad badan helaan u hirgashay, inay dhaqaale helaan u hirgashay. Maxay macno sameyna haddaan u arko iyo haddaan u fiiri? Waa inaad kala saartaa horta Itoobiya iyo hoggaanka Itoobiya, sababtoo ah Itoobiya maanta waa isku dhex yaacsan tahay, waa kala qaybsan tahay. Soo hoggaanka fadhiya Addis hadda waa hoggaan mayal adag waay, aaminsan inuu xoog wax ku qabsan karo. Wuuna yiri, wuxuu dhahay haddii waxaan ku raadsanaynaa si oo nabada, haddii kalena xoogan ku keenaynaa. Wasiirada arrimaha dibadda xilligii madaxweyne Farmaajo ayaa xilalkooda waxay ku waayeen sida Axmed Saciid Cawd iyo sidoo kale wasiir Cabdirasaaq xiisadda Itoobiya kala dhexaysay maamulka Tigreega, iyadoon xilligaasi wasiiradaas ay sheegeen inaysan ka hadli karin xiisadaasi islamarkaana xiisadda ay u dhexaysay dowladda Itoobiya gudaheeda. Dhanka kale, hadalkan ka soo yeeri la taliyay hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ayaan waxaan wax ka weydiinay Dr. Mukhtar Maxamed Cali oo ah falanqeeya dhanka amniga, isagoona sheegay in warkaasi uu yahay mid aad loogu xumaado oo fursadna u siinayo milishiyada kooxda Al-Shabaab. Ninkii maanta hadlay ee wasiirka arrimaha dibadda ee Farmaajo ahaa waa sacalin waayey, macnaha maanta wuu sacalin waayey nacaybka uu dadka Soomaaliyeed u qabo, yaana waxayban buuxda ka yahay dabcan Al-Shabaab kulligoodna markii ay joogeen maxaa ku kuraa Farmaajo iyo gruubkiisi xarakada Al-Shabaab ay ahaayeen dhammaantooda waxa weeye maanta hadday soo gaari lahaayeen xilligan hadda aan ku jiro diyaaro waxaan hubaaba inaan ku lugeyn Shabaabooda noqon lahay. Marka waxa weeye wuu cadaystay, waa sacalin waayey, wuu hadlay ciidamada Soomaaliya waxa uma galaan, uu yidhi ciidamada Shabaabka waa in lagu daayaa. Marka waxa weeye waa maaragtay si doqonimaha u hadlay, wuxuuna cadeeyey inuu Shabaab yahay, xarakada Shabaab inuu ka tirsan yahay, mana jooga dalkaan u maleynaya, hadduu dalka joogana waa dambile, hadduu dalka yimaadana waa dambile, waa in la xiraa. Kulligoodna waxay ahaayeen dad maaragtay Al-Shabaab ay ahaayeen, burcad ay ahaayeen, dad isku yimid ay ahaayeen kulligood, oo dadka hantidooda oo dhacaya, dadka dilaya, qaab dowladeedna uma sharayn jirin, dhammaantoodna waxay shirka lahaayeen oo ku shirkoobeen dadka shacabka ee Muqdisho jooga in la laayo ee Soomaaliyeed. Maaragtay dhinacaas ayay marka jireen qaab dowladnimo iyo qaab maxaa ku yiraahdaa siyaasiya iyo qaab nuucaas looga socon ba waa ay u socdeen oo keliya dadka inay lahayaan
wiilkaygiyow he isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraa bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega